jira vitamin B 6 iyo B9 baan ku soo bartay halka turkan ku soo bartay mudan takhasus ku soo qaatay dhowr nooc baa loo sameeyaa xulbada xulbada la yanteed sidan boo maan kaadeen marka anigu waxaan ku jecelaystay oo ku jecelaystay talaagadii laba geeyin imikan cabay oo aniga cabay moogto xulbada oo ay bulsho badan daneeyaan isla markaana halkan u yimaadaan si ay u cabaan ay waxa nooga warbixin doona bal faa'iidooyinka xulbadu leedahay iyo sidoo kale in caafimaad ahaan waxyaabaha laga helo mulkiilaha meheradani Cabdi Xamiid Cabdullaahi Ceelaabe xulbadaas aan u sameeyay dhowr nooc kala duwan waxaa ka mid ah iyadoo aan ku daro muxuu ahaa isin kalkaariyoodka waxaan ku daraa babayga waxaan ku daraa looska waxaan ku daraa wixii qofku uu doonayo okay waxa kale oo jira dad macaan qaba ayaa jira oo aan u sameeyo iyadoo sideeda ah qofka macaanka qaba sida ogtahay ama sokorta waa sideedii way ku cabaa ama waxba lagama daro adigu xulbadan aad jiidayso mise gooni baad soo baratay oo takhasus gooni ku soo qaatay mise runtii waa mid aad ka baratay oo aad dar ku qasabtan bahay ama shaqada kula gashay anigu waxaan ku soo bartay qurbaan ku soo bartay halka turkan ku soo bartay mudan takhasus ku soo qaatay dhowr nooc baa loo sameeyaa xulbada oo qofka markuu doonayo inuu waxaan horumar ka gaaro wuxuu sameeyaa muddo badan buu bartaa muddo fara badan ayuu bartaa oo deetana wuxuu ku sameeyaa dadaal badan baan geliya anigu sida aan u sameyn lahaa hal abuur cusub oo ku cusub waddanka marka dadaalka faraha badan aan geliyay ayaa barashadii waxay noqotay mid aan ku dhiirado marka aan dadkana aan uga faa'iideeyo kadib markaan arkay muxuu ahaa ii sheeg faa'iidada ay leedahay xulbada tusaale ahaan oo kale dad waxa xulbada waxaa ku jira vitamin B 6 iyo B9 waxaa ku jira magnesium waxaa ku jira calcium waxaa ku jira phosphorus baa ku jira waxaa ku jira fiber haddii aan dadka u micneeyo waxaa ka mid ah xulbada waxa ay aada ugu wanaagsan tahay dadka macaanka qaba waxay aada ugu wanaagsan tahay dadkan maaragtay calool istaaga leh waxay aada ugu wanaagsan tahay dadkan dhabarka xanuuna curuqaha xanuuna xulbada waxaa laga helaa fitamiinka la yidhaahdo B complex oo dadkan maskaxdu ayuu la shaqeeya B6 iyo B2 alif ayaa laga helaa taas oo ah in qofku maskaxda dadkan maaragtay neerfaha kacsan way dejisaa xulbada wax faa'iidada kale laga helo waxaa ka mid ah imika dadkan kubadda ciyaara ama sport sameeya waxay sameeyaan wax la yiraahdo waxa ku jira maadada la yiraahdo carbohydrate oo marka lagu daro muuska marka lagu daro muxuu ahaa looska wuxuu qofka helayaa energy tamar fara badan dhalinyarada kubadda ciyaarta iyo kuwan kale caadka aad bay ugu sahay waxaa kaloo aad igu xiran dadkan macaanka qaba iyaguna ama sokorta iyaguna aad bay ugu xiran yihiin xulbada faa'iidada kale laga helo waxaa ka mid a tusaale ahaan dadkan dumarkan caruurta nuujiya naaska waxuu keentaa caano fara badan bay siisaa marka faa'iida maaha mid imika la soo koobi karo waa faa'iido aada u fara badan bayaan leeyahay dadkan waxaad moodaa tartiib tartiib inuu soo baranayaan mar marka dambeyso way soo baranayaan cabdixamiid ugu dambeyntii runta waxaad sheegtay faa'iidooyin fara badan oo xulbadu leedahay dhanka kale waxaad noo sheegtay inaad dalka dibadiisa wax ku soo baratay khudraddan sa loo sameeyey iyo alaabahan kale iyo waxaa o dhan ma dibadda ku soo qaatay takhasuskeeda ha muddaan baranayay sharaabada dhocno baa laisku dardari karaa oo qofka hadduu maaragtay imika si gooni baa loo isticmaalaa laakiin marka aad takhas ku soo qaadato dhowr nooc baad u samayn karaysaa imika matalan kala kaarodkaasoo kala imika halka waxaan ku haynaa kaarood baanu ku haynaa kaarodkaasoo kala imika waxaan ku daraynaa caano waxaan ku daraynaa muus waxaan ku daraynaa alfakaadhahaasaan ku daraynaa marka wuxuu noqonayaa sharaab aada macaan marka lagu daro caanahaasaan ku darnaa inta badan aan halka ayaa ku daraynaa sokor baan ku darnaa qofka hadduu qabow doonayo tusaale ahaan hadduu biyo qabow doonayo ama biyo kulda isagu joos kale laakiin maaha mid anigu aan diyaaranayna maaha qofka markuu noo yimaado ayaan u diyaaranaynaa oo waxaan leenahay maxaad doonaysaa kamiyaan kugu darnaa kan miyaan kugu darnaa deetana qofka isagaa doonayo markuu yidhaha haa waan u samaynaa laakiin hadduu qofka aan doonayna waan ka daynaa xulbadan aan ku dari karnaa imika xulbadaa marka kaa lagu daro kaaroodka marka lagu daro wuxuu soo baxay dhadhan gooni ayuu samaynayaa marka dhadhankaa gooniya qofka wuxuu doonaa ama sokortaa laga yareeya
أما سكورتا لوغو بدنيا أبا هدو خوف كسو دونيو أي أنصب أنا حاجة داوكا كور ما حلبطة أو بدن مسا شرابكا حاجة أي دوتكا وي ربانتي وكالا هاتون كسو بلابو ربانتو ها بدن حلبطة بدن dadku ay ku leeyahay aad u badan laakiin shirkadaha kale aad u badan yihiin dadka labadoodu waa same laakiin inta badan waxay ugu bartay in xulbada xaga noloshaada bal nolol ma si wax uga bedeleen in inta shaqada waday nolol maalmeedka si wax uga bedeleen aan amal ahaan aad iyo aad hal abuurkan aniga sameeyay oo aan ku fikiray muddo badan inaan waxaan dayaa wax ka duwan inaan sameesto alxamdulillaah hadda waa fiican tahay nolosheeda kale oo aan ku kaafiya oo aan ku wanaagsanahay intaana waxa iga socda horumar iyo inta fikrad waxa iga socda muxuu ahaa ii sheeg maxay to waxa iga socda ma way arrimo badan baan ka helay oo qofka markuu shaqada ku jiro way arrimo badan ka helaya anoo taasoo halabuurkana waa habul aad wanaagsan way aanu aan sameystay fikirkaaga ka duwanaado fikrada kale waliga waa inaa fikir cusub la timaada oo aad fikirkan imika aad sameeyayso fikirka magaalada ugu tusaalahan waa inaad waxba koobi gareen waa inaad fikir cusub aad sameeyso ah horumar baad ka gaari doontaa insha Allah anu asla inaa horumar ka gaaro meel weyn oo deesada ka weyn aad sameeysta waa Khadir Cabdullaahi waxaan ka mid ah macaamiisha ku xidhan meheradan lagu sameeyay sharaabka oo Cabdixamiid maamulay xulbada iyo sharaabada kale ee afakaadhaha babayga shamaamka la isku dardaro marka waxaan ka helay xulbada Fatimina badan macaanka oo ay aad iyo aad u yareyso maxay ahayde energy fara badan iyo caloosho si wanaagsan u socota iyo rheumatismka iyo waxa soo noo la dagaalanto maadaama dadka ay nafaqo darro badan hayso marka aad iyo aad baan u xirnaa ilaa ka muddo khudradaan ku xirnaa waa xulbada waayo xulbada uu ku noolaa xulbada laanteed sidan boo maan kaadeen marka xulbada aad iyo aad baan u taageersanahay oo cabaa afakaadhaana waan ku xirnaa insha Allah taala marka aad iyo aad baan telefishinka qaranka ugu mahadcelinayaa fursadan qaaliga ah ii siiyay inaan ka hadlo sharaabka halkan aan ka cabo muddo dheer aan ku xidhnaa ilaa muddo 2 sanad iyo bad hadii la yiraado marka aad iyo aad baan idinkana idin salaamayaa aad baad u mahadsantiin aniga magacaygu waa Cawil Cabdikaayn muddo aan ku xidhnaa halkan waxyaalahan kaga yaabay waxa kamid ah anoo wadamada sida Djibouti oo kala soo arkay sharaabada Cabdi Xaliid wuxuu kaga duwayay sharaabka marka kula afakaadho imi kaga yirtay moogti afakaadho iyo muus ku jiray wayankani imi ku yirtay aan day spot qoladan yamaanidu waxay gelinaysaa talaagada markay talaagada geliso uu xumaanayaa wixii marka anigu waxa ku jecelaystay oo ku jecelaystay talaagadii laba gelin imi kan cabay oo aniga cabay moogti sharaabka quality uu leeyahay sokorto lo kooban badna markaan wasaaradda ka imaado nus saaca ayaan cabaa afakaadhaha iyo smooth la isku daray waya kan imika marka hadee waa qabuuji naftaada qaraxa ayaa loo dhan karaa moogti.